daawadayaal kusoo dhawaada calansida media fadlan haddii aan ugu cusubtahay subscribe saaro mobaylka furo daawo wararkii ugu dambeeyay oo xiiso leh maxaa laga ogaaday kiiskii shabakadii al-shabaab ee ugu howlgali jirtay galbeedka muqdisho ee lasoo qabtay isla markaasina maxkamad lasoo saaray dhallinyarada afarta ah ayaa xasuuq ba'an ee halkaas ka geystay iyadoo wiilal dhallinyaro ah halkaasi ku dilay iyo dad aad u liita hase yeeshee maanta ayaa maxkamadda la keenay haddaba dhagar qabayaashan xukunka lagu riday ayaa idiin soo daynayaa maxkamadda sare ee dalka oo sheegtay kiiskii madaxweynihii hore sheekh shariif sheekh axmed uu ku gudbiyey dowladda federaalka soomaaliya oo iminka meel yaallo sidoo kale cali maxamed geedi oo weerar culus ku qaaday dowladda federaalka soomaaliya iyo madaxweynayaashii hore ee shalay kasoo yeeray in ay dowladda la dagaalamayaan wararkaas ayaa maqlaysaan daawadayaal subscribe saar maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee soomaaliya ayaa galabta soo gabagabaysay dhegeysiga dacwad loo haystay xubno lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin dagaalyahanada al-shabaab kuwaas oo loo haystay dilal ay ka geysan jireen daafaha galbeedka magaalada muqdisho isla markaasna dad badan ay ku xasuuqeen xubnaha la xukumay ayaa tiro ahaan gaaraya afar ruux kuwaas oo lagu kala magacaabi jiray kow shucayb cabdulaahi maxamed labo maxamed cismaan maxamed saddex ismaaciil maxamed xuseen iyo saadiq cabdi jabaar cumar xuseen ayaa iyagana la xukumay raggan ayaa lagu eedeeyey in ay dilal u geysteen dad isugu jira saraakiil ciidan askar iyo dad shacab ah kuwaas oo lagu dilay degmooyinka dhaca galbeedka magaalada caasimadda ee muqdisho isla markaasina howlgalladaas qaarkood lagu soo qabtay cali maxamed cali oo ka mid ah aabayaasha dhalay mid ka mid ah dadkii la dilay ayaa fadhiyey maxkamadda ka sheegay in uusan garanayn sababtii loo dilay wiilkiisa oo gacanta ku hayay nolosha isaga xaaskiisa iyo sagaal caruur ah oo uu dhalay kaas oo ka mid ahaa dadkii ay dileen xubnahaani hase yeeshee aabahaani oo markuu hadlaya dad badan ka murugaysiiyey ayaa sheegay maxay wiilkayga ku dileen oo sagaal caruur ah iyo anigaba i korinayay hase yeeshee maanta cid ii shaqaysa ma lahan xir ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee soomaaliya korneel cabdulaahi buula kamey ayaa maxkamadda ka dalbaday in raggan ay yihiin dembiilayaal galay dembigii lagu soo eeday waxaana uu dalbaday in lagu xukumo dil toogasho ah oo aan kasoo laabasho lahayn hase yeeshee guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee soomaaliya jeneraal sare xasan cali nuur shuute ayaa sheegay in dhowaan ay maxkamaddu go'aan kasoo saari doonto xukunka raggan dhegeysiga dacwadda ay intaasi ku eg tahay ayuu yidhi isla markaani maalmaha soo socda ayaa la filayaa in raggani tiirka si toosa loo geeyo maadaama dad badan ay gacantooda ku dileen hase yeeshee ay caddahay in lagu qabtay dhammaanba falalkii ay geysteen dhinaca kale maxkamadda sare ee war culus ka soo saartay dacwaddii xisbiga himilo qaran oo ku gudbiyey dowladda federaalka soomaaliya kadib markii horaantii bishii lasoo dhaafay ay safarka magaalada kismaayo laga joojiyey sheekh shariif sheekh axmed guddoomiyaha maxkamadda sare ee soomaaliya baashe yuusuf oo la hadlay laanta afka soomaaliga ee b b c da ayaa ka hadlay dacwaddii xisbiga himilo qaran ee hogaaminaya sheekh shariif sheekh axmed madaxweynihii hore ee soomaaliya oo ka gudbiyey madaxda dowladda federaalka soomaaliya ay talada haysa guddoomiye baashe ayaa sheegay in ay hadda gacanta ku hayaan dacwaddaasi maalmaha soo socdo ay bilaabi doonaan dhegeysigeeda dacwadda uu soo gudbiyey xisbiga himilo qaran ee ku aadan xayiraadii garoonka aadan cadi lagu geystay madaxweynihii hore sheekh shariif sheekh axmed xilli oo u socday magaalada kismaayo oo kaga qaybgalayay caleemasaarkii axmed madoobe hase yeeshee halkaasi gebi ahaanba laga baajiyey baashe yuusuf guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa sheegay in haatan ay maxkamaddu awood u leedahay inay qabato kiis kasta ayna u madax bannaan tahay isagoo sheegay in ay dhinaca kale ay ku socoto dacwaddu ay la wadaageen ayna kasoo jawaabi doonaan ayuu yidhi xisbiga himilo qaran oo ka mid ah xisbiyada siyaasadda ee dalka hogaaminaya uu ka yahay madaxweynihii hore ee kumeelgaarka sheekh shariif sheekh axmed ayaa dacwad ka dhan ah xayiraadii safarka uu ku tegi lahaa magaalada kismaayo bishii sebteembar ee u gudubtay maxkamadda sare haddii aynu kusoo celinno warkaynii hore oo ahaa inaysan ahayn bishii lasoo dhaafay bishii sebteembar ayay ahayd xilligii halkaasi laga joojiyey hase yeeshee xiisadda madaxweyne sheekh shariif sheekh axmed madaxdii hore iyo dowladda federaalka soomaaliya oo iminka la sheegaya inay meel aad u cakiran ay marayso xilli ay dadka siyaasadda falanqeeya ay kasoo wada hadlayaan oo la leeyahay dowladda ayaa kal daran
ama madaxdii hore ayaa gal daran. Sida la alligeed, waa lama huraan in la gaaro xal xasilooni siyaasadeed maadaama uu dalka ku jiro in la iska difaaco dalalka dariska ah. Sidoo kale, dalka maanta ama caawa waxaa waddanka Soomaaliya ka maqan labada hoggaane ugu sarreysa dalka, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo ku maqan Faransiiska iyo Madaxweyne Farmaajo oo ku maqan dalka Kenya, waxaana iminka madaxweyne ku meel gaar ah ama ku sima ah guddoomiyaha baarlamaanka Mustar Mursal. Dhinaca kale, Ra'iisul Wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Geedi oo digniin ka soo saaray xiisadda u dhexaysa dowladda iyo madaxdii hore, hase ahaatee ugu yeeray labada dhinac inay xasaradda dejiyaan. Ra'iisul Wasaarihii hore ee dowladdii ku meel gaarka ahayd ee Cali Maxamed Geydi ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee xilligani ka jirta dalka iyo hadalkii ka soo yeeray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Axmed iyo jawaabta dowladda oo taasi ay ahaydbo mid isku dhiidhiib ah, hase yeeshee aan loo baahnayn in shacabka dhibka qaba arrintaasi lagula kaco. Cali Maxamed Geydi, Ra'iisul Wasaarihii hore, ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay niyad jab weyn ka qaadeen hadalladii isbuucyadii ugu dambeeyay ka soo yeeray siyaasiyiinta mucaaradka ah ee uu hogaamiyo madaxweyne Sheikh Shariif Sheikh Axmed iyo Xasan Sheikh Maxamuud. Waxaa ugu baaqayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee madaxda ka ah xisbiyada dalka soo hogaaminaya waqtiyada kala duwan inay yareeyaan xasaradda dhibaatooyinka shacabka dhibsanaya oo uu keeni kara niyad jab ay ka niyad jabaan dowladnimo Soomaaliyeed. Shacabka uma dulqaadan karo mas-uuliyadda, waa la wadaagaa erayo aan munaasib ahayn baa ka soo baxay afafka siyaasiyiinta saaxiibo ah, walaalo ah oo aan looga baahnayn inay sidaas u dhaqmaan, ayuu yiri Ra'iisul Wasaarihii hore Soomaaliya Cali Maxamed Geedi. Cali Maxamed Geedi oo iminka ku sugan magaalada Muqdisho, hoteel ka mid ah hoteelada Muqdishona degan, ayaa inta badan dowladda federaalka Soomaaliya naqdiya. Hase ahaatee, waxa uu la sheegayaa inuu inta badan dowladda Farmaajo uu aad u taageero maadaama uu yiri aniga dowlad jacayl ayaan ahay oo mucaarad ma ihi. Cali Geedi ayaa sheegay in la wada og yahay dhibaatadii laga soo maray dhisitaanka dowladda Soomaaliyeed kadib burburkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo aan si dhib leh ku soo dhisna, haatana ay meel wanaagsan noo marayso. Wuxuu sheegay in maanta keliya tahay in la gargaaro dadka dhibaatada ka soo gaartay fatahaadii wabiga, lanana joojiyo hurinta colaadda maadaama ay u baahan yihiin dadka Soomaaliyeed in gargaar ba'an loo geeyo. Aana loo baahnayn maanta oo xaaladaas lagu jiro in laysqabqabsado ay siyaasiyiinta meel u soo wada jeestaan cadowga Soomaaliyeed iyo colaadda iyo dhibaatada ka taagan meelaha fatahaadda wabiga ah, aysan ahayn in shacabka hortooda idaacadaha laysku qabqabsado. Cali Maxamed Geedi, Ra'iisul Wasaarihii hore, ayaa ugu baaqay dowladda federaalka inay xurmayso madaxdii hore ee dalka isla markaana dhowrto mansabka ay leeyihiin, isla markaasina ay kuraasta iminka ay ku fadhiyaan ka hor ay kusoo fadhi jireen ayna yihiin dad munaasib gooniya leh, hase ahaatee si gooni loo qadariyo, ayuu dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay. Hase ahaatee, dadka siyaasadda falanqeeya ayaa la leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya waxay madaxdii hore u dhaqmaysaa shakhsiyaad iska caadi ah, taasina adduunka maysan ka dhicin. Dowladda Soomaaliya ay hogaamiyaan mas-uuliyiinta ah waxaa laga rabaa inay madaxdii ka horreeyay ay soo dhaweeyaan inay xurmeeyaan inay mansab ay leeyihiin ee qaranka shaarkiisa horay u soo huwaday inay ku dhowraan ayaa laga rabaa, maadaama aanay boqortooyo ahayn oo biri xukunka ka degi karaan una baahan karaan inay ayaga la xurmeeyo, ayuu yiri Cali Maxamed Geedi. Cali Maxamed Geedi oo warkiisa laga dheehan karo ama sidaanba u dhigay, Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre waa inay madaxdii xurmeeyaan, haddii kale birita ayaa ayaga laga rabaa xurmo ayay doonayaan, maadaama doorashada haddii ay ku guuleystaan Xasan Sheikh Maxamuud iyo Sheikh Shariif birita ay Farmaajo rabaan in la xurmeeyo, haddana ay taagan tahay inay wax xurmeeyaan. Waxaa ugu baaqay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya xisbiyada mucaaradka inay yareeyaan xasaradda iyo waxyaabaha ay shacabka dhibsanayaan, isla markaana shacabka u dulqaadan karin hadallada ka soo yeeray siyaasiyiinta iyo madaxda xisbiyada qaran oo hogaamiya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud iyo Sheikh Shariif Sheikh Axmed, labadaas ayaa hogaamiyo. Ugu dambeyntii, Cali Maxamed Geedi ayaa ku baaqay in la wada sugo xilliga doorashada, isla markaana cid kasta ay timaado markaas waxa ay yeelayso ama waxa ay hayso ay la timaado xilliga markii la gaaro doorasho ah, ayuu yiri. Cali Maxamed Geedi ayaa inta badan taageero u ah dowladda federaalka Soomaaliya, hase yeeshee tala fiican ayuu u soo jeediyey mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Halkaa naga daawanaysa waa Calan Sida Media. Fadlan subscribe, saar oo gambeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyay oo xiiso badan.